وما زلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتي بلارن أمد حروه قابنا أيوه iyo umada faraha badan ee isugu timid caawa xafladan taariikhigaaba waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mar labaad waxay la tahay aniga hadal badan ima yaalo nuxurkii aynu isugu nimid halkan caawa ama wax laga sheegi lahaa badankeedii ragii horeey ba taabtay waxay yaalaa inta badan oo xogay mahadnaqa iyo wixii yara naashnaasha ragii horeey wuxuu yahay horta caawa waxa aniga sharaf weyn ah oo aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan ka dhacaysa London. Caawa oo ay isugu yimaadeen ummadii jaaliyadda Somaliland ee UK oo taariikh dahab iyo ku leh taariikhda qaranka Somaliland baal dahaba oo aan roon kara waa ka ugu weyn mala SMT oo dee aw badnaydan baad ka horeysay inaan caawa kala qayb ka xafladan ayaan aad iyo aad u faraxsanahay. Marka laga soo bilaabo afartameyadii markii xurriyadda la doonayay halkii dabka iyo iftiinka iyo shucuurta xurriyadda laga shiday ee adduun iyo arrin balga bilaabay waxay ahayd jaaliyadda UK. Markii la bilaabay in halgankii dambe ee SNM la abaabulo oo dadkii loo xoreeyo oo ummadii heryada laga qaado arrin iyo adduun iyo itaal waxaa laga bilaabay UK iyo jaaliyadaha kale oo laakiin mar walba aqoon iyo adduunba ay ku hoggaaminaysay jaaliyadda UK. Markii dalka la soo galay ee nin waliba isagoo qaawan oo gurigiis duusan yahay oo waliba la fihi dadkii lahay dhex yaalaan ugu yimidna ciddii u soo gurmatay ee adduun u ahayd ee aqoon u ahayd waxay ahayd UK iyo jaalida kale oo kow ka ahaydna hormoodka ahayd. Markii dalka la dejinayay ee siyaasiyan iyo dhaqaaleba dimuqraadiyadu abuurayay ee xisbiga la sameynayay ee laga saarayay maaragtay jahawareerkii iyo dagaalka ee dib dejin lagu sameynayay iyo markii loo doonayay aqoon lagu hogaamiyaba halkii loo soo cirsaday waxay jaaliyadaha dibadda oo ugu mudantiin oo koo ka tirada tii UK. Dadkii naafadii SNM iyo agoontoodii meesha ay soo qaxeen soo gacan qabatay kuwa gurigii jooga ay sugayaana waxay noqotay oo hormoodka jaaliyadda UK. Dadka taariikhda ayaan caawa kala soo qayb galay halkan aniga farxad u beeyay. Taasi waa jaaliyadda UK ee caawa la jooga saar u faraxsanahay. Qodobka labaad waxaan doonayaa caawa inaan u mahadnaqo labada xisbiga mucaaradka ee udub iyo uci. Waan ugu mahadnaqayaa laba qodobo taariikhi ah oo Soomaaliland ku dhisantay oo maanta adduunku ma jeeranayo. Waa ta koowaad haddii aynu doorashadii galay oo xisbiga kulmiye dadkii u cideeyey oo waxa la yidhaahdaa afkan qolada wariyaasha waa la kala guuleystay ana waxaan aqaanaa cid baa hawshii loo dhiibay oo culayska la saaray cidda laga qaadan waaba loo khafiifiyey waanu qabaado dee sidoo horeba la iska nasta anugu wax kala guuleystay garan maayo inaan labadiina u guuleysanay baan u arkaa. Markaa sidii wacanayd ee ay ka yeeleen oo ila boqolkiiba konton baa dhadhowa u codeeyey kulmiye haddii inta kale ay soo taagto waa intay afrikada badani garan weyday isku disheen labada xisbiga walaalaheena taa gartay ee haddii la ydhaa haneeyey ee faysal oo mar horena yar hongoomay barlamaadkii haddana uu yidhi maantana waan haneeyey iyo udub oo kale labada waa lagu mahadnaqay. Waxaa kaloo nagu mahadnaqayna wadajirkayaga maanta iyo si ay nooga garowsadeen war halkaa arrin baa inagaga timid arrintaa ma ka wada tashanaa ma isla eegnaa. Dadka qaarkii waxaa laga yaabi lahaa inay laba noqon weydo oo meel inagii kaa guraysa haba agmaraya ha maqline labadooduba sidii wanaagsanada wax noolo eegeen iyo garowshiyaha iyo wada socodka qarannimo ee haddii aanu gacanta u fidinay naga aqbalayna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa caawa. Qodobka ugu weyn ka soo baxay waxa weeye iyaga oo laba dawladooda ama laba dee professor fadhiya ha loo garqaaday waxoodu oo ayaa nimanka la isku qasbin ee ha wada hadleen mar hadduu caalamka 2020 sanaal kaynu joognay innaga oo dagaalka soo baxnay oo daalan oo wareersan go'aankii aynu dhignay war 26kii juun lagu celiyo oo labadii qolaynu kala ahayn mar haddeenu dunida aynu u kala baxano oo midal wixiisa soo dhistay berigeenu si xiisanay yarkeedii mar haddii caalamka taa dhaafan waayay oo garashadii ilaahay maalinta aynu u harunayay maanta adduunkana nagu raacay iyana waa ilaahay mahadgi.
in go'aanka labadii la yiri hawl hadan caalamku markadka aha siraay isagoo tii hore asanna soo hoggaamiyay iyo wixii asan markan wal maanta loo soo jooga caalamku inuu halka gaarna weeraahay mahdi mid waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed ee comfort markii hadda ayaan waxa dhahay su'aalaha ka go'aysan waxa iska dhigan inay ugu Soomaaliyihiin oo inagu ay Soomaali diidin waxa iska dhigan ina su'aalaha laga jecel yihiin horta waxaan u sheegayaa caawa gartaan akhriina waxa weeyi oo idinku hor maray nooga tiin hadda tiin Soomaalida konfureed iyo ta Djibouti iyo ta Ethiopia iyo ta Kenya Soomaalida inay tahay marka Soomaali wanaageeda la doonayo marka dhismaheeda la doonayo marka waxtarkeeda la doonayo taariikhiyan inaan koow ka ahayn idinka iyo taariikhda uu wax marka laga soo bilaabo isticmaal diid marka laga soo bilaabo taariikhda daraawiishta ilaa tii u dambeysay dalka lagu xoreeyay mar walba wax ma taradiyo Soomaaliyeed ba hormuud ka ahayd kalaadaanu hayna wax weey walaalayaal war Soomaali hadii aynu wax dhisno inaga dumay sida wax loo dhisi karaabaan 19 Dibir ay istaagnay wuxuu ahaa laba dowlad Sweden baynu nahay wixii aan rasna si qaldan u dhisnay guriga hadii seeska laga qaldo oo warab ku jira ama qalo aakhirka waa ka duma waliga waa fooqdusha ka saar waxa weey dawladda aan rasna waraba galay seeskeeda qaldamay mar haduu dumay dib baan seeska u dhisnay waa kala saareyna taa tan miyuu soo dhisay waa caalamku maanta halka istaagay waxaan jecel lahay walaalayaal inay nabad idin timaado waanu ka xanuunsanaa dhibta Soomaali ku dhacaysa meel uu joogaba waanu ka xunahay qof kasta Soomaaliyeed oo dhibaateysan dagaalkiisa iyo sirac waxaanu qabnaa dareenka ugu adag ee xitaa ugu markaanu aragno taariibka iyo badaa carruurta ku dhimaysa iyo dumarka la leenayo iyo balaada taagan walaalayaal qof walba Islaam uu ku dabqaraya bini'aadmo dhawaa waa isudub qada marka waa la yaabo rag waaweyn oo siyaasiin muqsi jooga marka hadlayaan siyaabaha ugu tumaan ma geeynaanu leenahay Soomaaliya ku dhismaysa waa laba dowlad inagu noqono oo isku wada hadalna haddana koobartaan ee Soomaaliland maxaa weeyaa haabsan kan ka uga hadlay waxa yana caawalkan doonayna ka cadeeyno kulmiyey xubinta hadaan nahay dhibaatooyada dhexdeena ka taagan ee ka taagan gobolada bariga waxaan ka qabnaa waa kugu dhimay oo ka dhimay walaalayaal Soomaaliland oo dhan gaar ahaan xisbiga kulmiye iyo madaxda si hoggaamisa dagaal waanu ka daalanahay taagna uma hayno mana rabno gudaheena iyo sheeyatoona nin dagaal soo maray oo wuxuu yahay ogi maanta kuma degdegayo ku sukeyna kabada iyo ku gudaheena walaalaha rasuul waxaan raalahay 22 ka sanood walaalayaal waanu idin dabranahay gacan walaaltinimo oo nabad aanu idin fidinayna walaalayaal waxaan jecel lahayn inaan isfahamno mid laga sheegay imika xafalada dibadaha lagu qabto oo dadka reer Sool ee aan inta badan taariikhda runta ogeyn ay ku hadlaan oo aqabka iyaga wax loo dhimay waxaan aan geeyin baan ragula kacay waxa la doonayaa in minority laga dhigo waa reer Sool minority ma noqon karaan reer Sool waa Soomaali cid ugu qabweyn waa cid Soomaalida ugu taariikh badan waa cid aan ku dhaawacno